kulan wanaagsan daawadayaal halkan waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo la xiriira xaaladda magaalada Laascaanood oo xiisadda colaadeed ay ka taagan tahay qodobadan halkan idin ku soo qaadan doono ama idin ku soo gudbin doono waxa kamid noqon doona waxaabihii Laascaanood iyo hadda xaaladdu say tahay iyo wixii saa ka dhacay waxa kale oo aan idin soo gudbin doonaa dhinacyada oo arrimahan ka hadlay iyo baaqyo kala duwan oo la diray halkan ayaan idin ku soo gudbin doonaa muqaalkan saaxiibadiina la wadaagoodna ku mahadsantiin aradina iyo fikrada kala duwan ee mar walba halkan aad noogu soo gudbisaa sidaad la wada socotaan magaalada Laascaanood subaxnimadii hore saaka waxa ka bilowday dagaal culus kaasi oo ay sheegeen odayaasha dhaqanka wax garadka iyo garaadada ku sugan magaalada Laascaanood kuwaasi oo toddobaadyadii la soo dhaafay shirar kala duwan halkaas uga socdeen in ay ku soo qaadeen ciidamada Soomaaliland oo duleedka magaalada Laascaanood ku sugnaa dhinaca kale too maamulka Soomaaliland ayaa waxay sheegeen in xiriyaha ciidamada ee ku sugan Laascaanood weerar lagu soo qaaday ciidamo hubaysan sida ay hadalka u dhigeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland kaahin ayaa sidaasi sheegay sidaas la mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland ayaa isaguna waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliland ee Laascaanood ku sugan la soo weeraray dhimasho fara badan ayaa la soo tabinayaa oo dad rayida waliba ay ka mid yihiin dhinacyadu ma aysan wali si rasmi ah u sheegin khasaaraha laakiin in ka badan 10 qof oo dhimasho ayaa la sheegayaa marka la fiiriyo dhinacyada iyo waxaabihii saga dhintay sidaas la mid ah waxaa jira hooyo iyo caruur ay dhashay oo hal guri iyagana hoobiyo ku dhacay kuwaas oo la sheegay hoobiyo ay soo tuureen ciidamada Soomaaliland in uu ku dhacay guryaha magaalada sida naloo sheegay ama dadka deegaanka ay sheegayaan wali khasaaraha si rasmi ah looma ogaan karo sababtoo ah waxay tahay wali inay dagaaladu socdaan sidaas la mid ahna guryo badan oo dumay oo hoobiyaal lala dhacay ay jiraan xaaladuna ay tahay wali mid cakiran xiisad colaadeed isugu urursi iyo diyaar garow aad u badan ayaa wali socda waxa kale oo arintan ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland Saleban oo sheegay isaguna in ay u baahan tahay xaaladda Laascaanood in si degdeg ah loo gaaro isaga oo xaqiijiyay in maalmihii la soo dhaafay isubuurursiga iyo ciidamada iyo xaaladda halka ka taagnayd uu isagu garanayay inuu dhici doono dagaalkaasi waxaana dhinacyada ugu yeeray in loo baahan yahay in arintaas iyada si wada jir ah wax looga qabto waxaa jira baaqyo kala duwan oo dhinacyo kala duwan ka soo baxaya taasi oo iyadana loo jeedinayo dhinacyada halkaas ku dagaalamaya qaar ka mid ah garaadada ku sugnaa maalmihii la soo dhaafay magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen in dadka shacabka loo baahan yahay inay isdifaacaan naftooda iyo maalkooda iyo deegaankooda iyo dadkoodana ay difaacaan iyaguna wax weerar aysan qaadin bale ay noqdaan kuwa isdifaaca laakiin eedo culus ayaa loo jeedinayaa garaadada oo maamulka Soomaaliland ay u jeedinayaan taasina ma aha wax cusub oo toddobaadyadii la soo dhaafay iyo bishii aan ka soo gudubnayba eedahaasi waxay ahaayeen kuwa socday oo dhinacyadu ay hawada isu marinayeen mid walbana ka kale uu ku eedeynayay inuusan nabadda iyo wanaagga ka shaqaynin isaguna uu yahay dhibaatada ka jirta meeshaasi arrintani waxaa lala cirbiyey ama ay la socotay markii ay odayaasha dhaqanka ee ku shirayay magaalada Laascaanood doonayeen inay ka tashadaan aayaha deegaanada SSC in go'aankoodii oo maalmo hakaday la soo saaray subaxnimadii hore saaka ama qorshe uu ahaa in la soo saaro in ciidamada Soomaaliland ay weerarka soo qaadeen sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ama garaadada laftooduba ay warbaahinta u sheegeen waxa ay sheegeen in sababtu ay ahayd warmurtiyadkaas inaan la doonaynin in uu soo baxo inta ka horeysana la doonayay in carqaladayn iyo dhibaatayn la sameeyo laakiin warmurtiyadkaasi waa ay soo gudbiyeen shirkii halkaasi ka socday warmurtiyadkiisi waxa uu noqday in deegaanadaasi laga hirgeliyo ee guddi iyo maamul la shaqeyn doona dowladda federaalka ah oo si toos ah halkaas u hoostagi doona aysan jiri doonin maamul Soomaaliland ama mid Puntland oo dhinacyadaas ama maamulkaasi uu qayb ka noqon doono sida ay warbaahinta u sheegeen ama warmurtiyadkooda ku jirtay tan iyo kulanti dambe oo maasantii.